waxaan maanta halkan ka salaamayaa cid alaaladii ay salaantaydaasi gaadhayso. Islaamaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay, waxaan joognaa calaacule. Beertan waa beerihii maxaanku yidhahdaa ugu qadiimsanaa dooxii shamaxlaanu joognaa. Waa beertii ilma Siciid. Waxa weeyaan dhulkeenna nimcaa fadhida dii wax laga qabsanayo. Wuxuun been maqli jiray muuska xamar baa loo doonaayo, xamar baa laga keenaa. Haddii waddankeenna laga beerayo waa kaa baxay. Wax walba way baxayaan, wax allaalo wixii lagu tibcaabo way baxayaan. Waxa weeyaan dhulka ciddii haddii lama odhan karo camal la'aan baa jirta. Dhulka Ilaahay intaa leegbuu ina siiyo inaan waxba ka qabsanayn camalka dadka abuura, dadka abuura. Marka waxaan anigu dhiirigelinayaa beeralayda ciddii wax beeranaysa, maxaan ku yidhaa dhulka waxaad doonaysa inay kala soo baxdo waa dhul fertile, waa dhul dihin, waa dhul biyahoodii undergroundka aan ciidi ka faa'iidaysan, waa dhul biyahoodii Ilaahay siinayay ee roobka ahaa ee soconayaan ciidi ka faa'iidaysan, waa dhul maxaan ku yidhaahdaa nimco fadhido, nimco. Maxaan ku yidhaahdaa haddii markaa ciddii ku andaco, cidda ku andaconaysa Somaliland dhaqaale xumaa jirta, shaqo la'aan baa jirta. Waxa weeyaan cid aan fikiraynin oo aan doonin inay muruqa muruqooda wax ay doonin inay kursi wareegaya iyo waxaan ku dhahdaa iyo hadal wax kula soo baxaan dhulka xoog. Waxa inala gudboon dhaqaalaha aynu hayno inta aynu gelinayno baabuurta iyo kaalmaha iyo maxaan ku yidhaahdaa dhismayaasha fooqyada in la geliyo wax soo saarka beeraha oo dhulka wax lagala soo baxo. Oo maxaan ku yidhaahdaa dhulka waxaan Ilaahay nimcadan uu Ilaahay dhulka dhigay wax maxaan ku yidhaahdaa dadka uga faa'iideeyo dhaqaalihii wax Ilaahay u dhiibay iyo cilmigii aqoontii. Waxaa tusaale idiin ah dowladda Marooko la yaada wabiyo ma leh, haddana Yurub bay u dhoofisaa iyo Tunis iyo dhulkaasiba maqaariba dhulka la yaado Yurub bay u dhoofiyo khudradda, haddana wabi ma maro. Dhulku biyahaas unbaa laga faa'iidaysto maxaan ku yidhaahdaa. Marka dhulkeenna nimcaa fadhida. Asalaamu calaykum wacalaa culle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waan u joogno fiil shaqo magaalada la yidhaahdo calaa culle ee dhul beereedka. Meeshaasaan u joogno wacyigelin ku saabsan COVID-19 si bulshadeegu wacyigelino saameynta uu leeyahay cudurkani, astaamaha lagu garan karo, waxyaabaha lagu hortegi karo. Marka dhulkan aan joogno maanta waa dhul beereed oo ay ku caan baxday magaalada calaa culle. Bantaali Ilaahay baa ku dhacay gaaladii Yurube, waxay galabsanaayeen ayaa guudka laga saaray. Gantaalahay samaysteen ayaa feereskeeni waayey, sanaankii ay gudaa wada dhigteen baa guulu taari waayey. Meeshuu ganaaxanu ka yimi garanba mayaane, gullihii abuurtay ayay garab ka dhaafeen. Sugeeli waayey gabar iyo ninkeedii miyaa kala gaboonaya. Geridu mar weeye godkii aakhiraa darane, naran laga gaboobayn bay ugu geelayaan. Allow islaamka geesta ka mari guldaraadan haysa, allow islaamka geesta ka mari guldaraada hayso.